aan kala marmin laba aan kala maagin geyaan ku midoobay mudnaantiyo dooqa matana istoorto xafladeena si rasmi ah ugu galno waxaan jeclaa inaan halkan uga yeero guddoomiyaha jaaliyadda beesha maanta martida loo yahay east africa ama qariga africa cabdiqaadir sheekh muumin madaxweynihii hore ee koonfur galbeed sharif xasan sheekh aadan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee soomaaliya xildhibaan bukhaari xildhibaan mahad salaad xildhibaan cabdirasaaq xaaji maxamed dibadda jiif qaadi sheekh rashiid cali cumar sheekh cabdisalaan madaxda garissa count sheekh maxamed rashiid madaxda masaajidka ama communitiga soomaaliyeed ee kenya dhammaan aqoon-yahaniinta marti sharafta nabadoonnada haweenka boqor shador iyo dhammaan cabdullahi keeti shador iyo dhammaan marti sharafta mar labaad waa idin salaamaynaa waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno sida wanaagsan ood usoo ajiibteen kulanka maanta ku saabsan meherka iyo arooska maantan rabo halkan in lagu yagaleelo ama guriga cusub oo la rabo halkan maanta in lagu dhiso oon rabno inaad markhaati nagala noqotaan ducadana aada ku kaalmaysaan dadka yaryar ee maanta insha allahu tacaala yegleelaya nolosha cusub oon rajaynano insha allahu tacaala ilaahi subxaanahu watacaala ducadiina inuu wax badan ugu barakayn doono marka mar kobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada marka waxaan rabaa inaan halkan uga yeero boqor cabdullaahi geeti shador bismi illahi raxmaan raxiim soomaalida meesha fadhida oo isugu timid dhinacay ka imaayaa ka timaaday qodobada waxaa ku jirtay hadalada hala gaabso si loo kasana hala sheego sida loo kasi lahaa de waan sheegaa anugu hadal kaloo badan sheegi maayo haddii alla cidmo culimmaduna waxay kugu tidi mar hadday aroos tahay oo maha guurba soo galo iyo nikaax dadeji iska ku fiican tahay leeyihiin inaan iska dadejino saasay qasab noogu tahay shacabka meesha isugu yimid dowladda amba madaxweyne leh amba xildhibaan leh dadka anigu magacdiisa ma wada badi karay haddii alla idmo shacabka soomaaliyeedu maha fadha oo islaamka boqolkii tobankii afartan ku salaam salaam kadib sida la sheegay gabarta iyo wiilka meesha la rabo in lagu mahdiyo laguna aqal geliyo labadaba anugu waalidaad u ahay haddii alla idmo inaan dhiibana waa leeyahay inaan heebsana waa leeyahay labaduba isku darata haybiskii laygu bilaabay haybiskaan uu ka jawaaba haddii alla idmo raalli halayga ahaa gabadhaas magaceera waxaa la yidhaahdaa maryan cali maryan cabdullaahi cali waa ogahaye adoogyaha soo sifo marsho sambaloshaa dhihi rabaa anugugaaso naasitaa sheegi rab si dadka dhab u kasto gabadhaas soomaalida meesha joogtaa ka rabna haddii alla idmo dadka isugu yimid oo meesha isugu yimid oo soomaaliyeed ducajow kama rabnaa gabarta iyo wiilka inay isuna aroosiyaan isuguna duceeyaan islana wada dhiibaana ka rabna haddii ilaahaya wiilkana waxaa la yidhaha cabdiraxmaan cali aa la yidhaha haddii alla idmo qoyskii ka dhalatana waa joogaho sheegsheegintaa ka dhowraynaah sidaan anugu u sheegay wiilkana adeeraan u ah gabartana adeeraan u aho labadaba saasaan aho dhibistorana waa leeh haybintorana waa leeh saasna waa ku heybsa saasna waa ku rabna haddii ilaahaya hadalkiina saasaan uga baxaya haddii alla idmo waana mahadsantihin bixinta gabadhaana waxaa lagu sharfay ninka meeshaan madashan ugu miisaanka culus madaxweynihii hore ee koonfur galbeed aana guddoomiyihii hore ee idina baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan aqalka hoose isaga ayaa gabadha bixinaya
waxaan jeclaan lahaa inuu isna halkan yimaado. Bismillaahi alxamdulilaah. Dhammaan odayaasha iyo madaxda guddoomiye ku-xigeenka oo aan kasaro ugu sareeyo waa in salaama. Salaam kusahanba. Asalaamu calaykum. ilaahay amaad iskale ilaahay isukaar keenay aan u mahadsanaynaa gabadha iyo wiilka la isku dooneyna waxaan uga doonaynaa kheyr iyo barako. Haddii ay intaan oo muslimiin ah intaan oo ahl ah intaan oo walaala ah iibistoodii iyo sharaftoodii ay joogaan insha allah kheyr inoona wiil caana iyo gabar yacni ilaahay siiyo. Waxaan u rajaynaynaa kuwa isku dego oo dalkii dadkana dhibkaati ku jira ka baxo ayagana isku deg ilaahay ka dhigo. Marka insha allah idinkan aad aad umaasantihiin waxaan rajaynaynaa in barako ilaahay ka dhigo anaga naftiinana kuwii meesha yimaadeysaantooda ilaahay ku cafiyay oo barako badan lagu gaaray sida soomaalinu iyadoo dhan waysa dhalatay iyadoo dhan waa wada ahel. Marka insha allah gabdhaha in sida dhiibo oo lasla joogo oo anaga dalkeena nabad ku joogno saas maato noo fili laakiin inta yaro oo safarkina soo galayna ilaahay si nabada nagu celiyo anagoo nabada wadankanaa noo deeni. Marka insha allah meel kastoo la joogay soomaali waa walaal gabadha iyo wiilku waxaan leeyahay labada ilaahay barakeeyo hana isku barakeeyo waan maasantihiin. Si la isugu xalaalayo labada qof ee dhalinyarada ah ee estonia waxaan mar labaad u yeelaynaa beesha gabadha doonaysa si ay u codsadaan iyana meherkii. waxaan jeclaa markaa halkaa inaan uga yeero maxamed axmed jimcaale. ya soomaali abuur waxba maa jiri qashinli waxaad geysaa inay gudata lagama yaabo. marka haddii ninkaa madaxsan meesha joogo xooga adiguna maaragta waxbaad sibaad nagu dhoganaysaa. marka ilaahay mahadiis gabadhii nala siiyey oo boqolku dooray oo adigu koreya sida sharaftana nala ku siiyey ayaan adigu koreeyahay waxaan codsanaynaa in nala kugu daro meherkii. waxaan kaloo bixinayaa sooriyadii dhammaanna waxaan adigu koreeya salaamaya ummadda meeshaa isugu timid oo soomaalida ama cid kasta waa muslimiinta oo arrintaas ku faraxsan gabadhaas iyo wiilkaas arrintooda ku faraxsan ayaan salaamaya. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. waxaan raali ka nahay oon ku faraxsannahay anoo ku hadlaya codka ahalka iyo qaraabada iyo dhammaan asxaabta meesha fadhida gabadhii aadna weydiisateen maryan hina ambaasador cabdilaahi noona weydiiseen wiilkeenna cabdiraxmaan cali boqorka magaca saddexaad kumuusan darin. laakiin waxaan rajaynayaa annaga waxaan bixinay waa gabadh mucayan ah oo nala weydiistay. waxaan mahrinaynana waa gabadhii nala weydiistay. maharkana waxaan ku mahrinaynaa wiilkii nala weydiiyey. waana isnaqaanaa aadaad u mahadsantihiin. gabadhiina waa bixinay waana mahrinaynaa maharkii waa idin ogolnay. aadaad u mahadsantihiin. aad u mahadsan xildhibaan cabdirasaaq dheere. xildhibaan baa wanaagsan iska daacada sirta waa la qabsadaa. waxaynu gudagalaynaa in la isku mixriyo labadii qof ee estonia iyo dhalinyarada ahaa. gabadha waxaa u wakiil aabaheed cabdullaahi maxamed cali sanbolooshe. wiilkanu isagaa markhaatiya meelaanoo kale la isku matalo adaa waxaaga soo doontay cabdiraxmaan cali maxamuud. meherkii baan gudagalaynaa waxaan rabaa inaan mikrofoonkan ku wareejiyo sheekha si uu hawsha inoogu dhammeeyo. cabdiraxmaan cali maxamuud, waxaan ku guuriyey maryam cabdullaahi maxamed oon kugu guuriyey amarka ilaahay iyo sunnada nabigiisa oo alimsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. oonan kugu guuriyey idinka weligeeda oo aabaheeda cabdullaahi maxameda. meerkeedina uu yahay $4,000 oo maraykan ah maawa aqoobal. cabdiraxmaan cali maxamuud, zawajtuka waankaxtuka bimuwakilatii maryam cabdullaahi maxamed calaa wakaalatii waliha iyaayi wahuwa abuuha cabdullaahi maxamed calaa hada almahr almutafaq calayhi wahuwa $4,000 ameriki wauzawijuka calaa ma amara allahu bihi wasunati nabiyahu walimsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. aqabilta nikaxa watazwiijaha? barak allahu laka wabaraka calayka wajamca baynakuma fi khayr watamannika. meerkii meesha isugu dhamaaday ilaahay ha barakeeyo, ilaahay mid khayr qabaadaha ka dhigo,
ويلي عاني قبري عانو له كوي سداي ما الله كديه كوي ما رتي دين تود كي الله كديه إلهي ما رتي حقوق لك كسب حقوق لك يقول الله كديه هذا المسينا يا نص قتيم الدونا عدلور بولو بولو وحمدش كذا عن أردن سوى ما هذا اليوم سجايا إن شاء الله إنه هالكن waxaan uga dambeyn doonaa sheekh abuuka waxa soo fayay buu soo gabagabeynaa kulo soo doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh awalan waxaan mahad iskale xafladan quruxda badan ilaahay soo keenna kaane ilaahay baa mahad iskale waa xaflad aad u weyn oo u qiimo badan waa xaflada la isugu maada oo sharaf badan oo hidayahan iyo dhaqahan iyo islaamana Soomaalida ay u leedahay alhamdulillah ilaahay baa mahad iskale runtii waxaan aad ugu faraxsanahay haddana maanta waxaa dhiibay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo isku darsaday nin yacni maaragtay aqalka hoose madax soo ahaa jiray Koonfur Galbeed madax soo noqday haddana Sharif Keeni ah oo maanta gabadha inay asharaaf bixiso waxaan ku sugnaa inay dad madaxa ay dhali doonaan labadaas ayadana ku magacaynaa insha Allah moolana gabadha Sharifa bixiyay asharaafa bixisay marka hadii culimo wax ku siiso Soomaali waxay tiraahdaa gacanta isdaaf ayaa gacanta la leeyahay waxaan rabaa barkoog hore inaan ku casuuno shaalka quruxda badan inaan Sharif ka siiyo ay shaqo ka dib u doon ah Sharif ah Sharif to barsi ayda ducada iskale ayda xulmada iskale كذا ما شاء الله بارك الله فيكم شريك سندو اي دد علماء يهين قبل قاليقا مريه اي عالنكا اي شرفت بدن اسيقنا كانوا مكوحش من اسيقنا ما دام دد قدد لدد دد علماء يهين علماء دوا يقنين قاليقا سندو بارك الله فيكم waxaan noo joogaa in aad u jecelnahay oo madaxdeena aha oo kootiga Garissa Cabdisalaam Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cabdisalaam soo dhow wa ma sha Allah soo dhow culumana waa tahay madaxdeena waa tahay soo dhow marka waxa waya daal ku noo soo dhowada aad iyo aad waxaan u mahadcelinaynaa madaxda iyo shacabka intii mudayay inta la casuumay kasoo qayb galana waxaan idinku salaaminayaa boqolka tumaya furta way salaamantiin arooska weli aanan leenahay mahadcelintii maanta oo dhan la waday inaan mar kale u soo celiyo kasoo qayb galayaasha guud ahaan darajo kasta oo ay ku joogaan meesha aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida noo sharafteen iyo qiimaha sidoo kale inta marka la yiraahdo waxa ii halay waxa weeye inaan fasaxo qadadi hakaceen oo aan oo hor muxuu